wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeena waxaan ku soo gudbin doonaa laba hogaamiye oo islaam ah ayaa ku damiyay telefoonka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden wicitaan uu doonayay inuu kala hadlo arrinta dagaalka Ukraine si ay u taageeraan talaabo ka dhana Ruushka. Waa kuwa labada hogaamiye maxayse isku diidan yihiin iyo xogo kale ee dhageysan doontaan. Aqalka cad ayaa lagu waramayaa in uu ku guuldareystay isku day uu ku doonayay in wada hadallo ay ku dhaxmaraan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo dhaxal-sugayaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta Mohamed bin Saeed Al Nayan iyo Mohammed bin Salman, sida uu ku waramay wargeyska Wall Street. Inkasta oo baaqyada looga dan lahaa in diiradda lagu saaro sidii loo dhisi lahaa taageerada caalamiga ee Ukraine iyo xakamaynta sare u kaca ee qiimaha saliidda, haddana hogaamiyaasha labada dal ee ku yaala khaliijka ayaa ka gaabsaday codsiga Mareykanka ee ahaa in uu kala hadlo arrintani. saraakiisha ayaa sheegay in diidmadani ay ku soo beegantay xilli madaxda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay toddobaadkii la soo dhaafay ay dhaleeceeyeen siyaasadda Mareykanka ee khaliijka. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ka wada walaacsan jawaabta Mareykanka uu ka bixiyay weerarada ugu dambeeyay ee gantaalada ee Xutiinta Yemen ay ku qaadeen labada dal oo Iiraan ay taageerto. labada dawladood ayaa sidoo kale ka walaacsan dib u soo noolaynta heshiiska nukliyeerka ee Iiraan kaas oo galay heerkii ugu dambeeyay ee wada xaajoodyada Fiina. Biden wuxuu la hadlay Boqor Salman 9 February, waxayna ku celiyeen xiriirkooda soo jireenka. hase yeeshee, wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in diidmada gacan ku-dhiigliyaasha khaliijka ay ku soo beegantay iyadoo Washington ay ka shaqaynayso sidii ay u wanaajin lahayd xiriirka ay leedahay wadamada qariga ku ah saliidda, iyadoo qiimaha saliidda uu marayo $130 halkii foosto markii ugu horeysay muddo ku dhow 14 sannadood. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ah labada wadan ee kaliya ee soo saari kara malaayiin foosto oo saliida, taas oo caawin karta suuqa ceydin ee America marka qiimaha shidaalka uu sare u kaco. si kastaba labada dal ayaa ka gaabsaday inay soo saaraan shidaal badani, iyagoo sheegay inay ku adkeysanayaan qorshaha wax soo saarka hadda ee ay ansixiyeen OPEC Plus, ururka wadamada shidaalka dhoofiya iyo kooxaha xulfada la oo uu hogaamiyay Ruushku. toddobaadkii hore, dhaxal-sugayaasha boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay telefoon ay kula hadleen madaxweynaha Ruushka Putin kadib markii ay diideen inay la hadlaan madaxweynaha Mareykanka. waxay sidoo kale labaduba ay la hadleen markii dambe madaxweynaha Ukraine Zelensky. mid ka mid ah saraakiisha Mareykanka ayaa u sheegay wargeyska Wall Street Journal in Mohamed bin Salman uu yahay madaxa go'an ee Sacuudiga ee maamulka Biden ay tahay inuu kala shaqeeyo wax walba laga soo bilaabo siyaasadda tamarta ilaa iyo in la wanaajiyo xidhiidhka ee Israel ama dib loo soo celiyo iskaashigoodii ee Mareykanka. isagoo hoos ka xariiqay xiisadda xidhiidhka Mareykanka iyo Sacuudiga, Mohamed bin Salman wuxuu ka digay Mareykanka faragelinta arrimaha gudaha ee boqortooyada waraysi uu siiyay jariirada Atlantic. xaq uma lihin in 10 aan ku soo qaadano America, ayuu yiri Mohamed bin Salman toddobaadkii hore mar la weydiiyay in Biden uu khalad ka fahmay isaga. wuxuu yiri si fudud waxba igama gelin. diidmada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee qorshayaasha Mareykanka in la kordhiyo wax soo saarka saliidda waxay timi iyadoo Mareykanka iyo boqortooyada midowday ay shaaciyeen in ay xakamayn doonaan shidaalka ay ka iibsadaan Ruushka. tallaabadani ayaa timi kadib markii Ruushku uu ka digay in gaaska uu ka jari doono dalalka Yurub haddii xayiraadda lagu soo rogo shidaalka. Mareykanka ayaa qaatay tallaabada ugu adag, waxaana uu joojiyey gebi ahaanba shidaalka, gaaska iyo dhuxusha ee ka timaada Ruushka kadib codsi uga yimi dalka Ukraine. Britain ayaa sii yaraynaysa isticmaalka shidaalka ee Ruushka, waxaana gebi ahaanba ay ka kaaftoomi rabtaa marka la gaadho dhammaadka sanadkani, halka midowga Yurub uu 3 meelood 2 meel uu dhimayo gaaska Ruushka. ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka ayaa sheegay in xayiraadda shidaalka dalkiisa uu cawaaqib xun ku yeelan doono suuqa caalamka. qiimaha shidaalka iyo gaaska ayaa sare u kacay, waxaana la saadaalinayaa in uu kasii dari doono haddii Ruushka uu ku dhawaaqo inuu joojinayo dhoofintiisa. Ruushka ayaa dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan soo saara waxaana ka horeeya Mareykanka iyo Saudi Arabia oo kaliya iyadoo kala badh 5 milyan oo barmiil oo maalintii uu soo saaro Ruushka waxa loo dhoofiyaa Yurub Britain iyo boqolkiiba 80 shidaalkeeda waxay ka iibsataa Ruushka taas oo kaliftay in Mareykanku uu ka codsaday boqortooyada Sacuudiga inay kordhiso shidaalka ay soo saarto balse xukuumadda Riyaad ee barsi horeysay waxay diiday codsigaasi Mareykanka iyo sidoo kale ka fakaraya in hadda uu u jeesto dalka Venezuela oo hore ugu soo rogay cunaqabatayn adag inta waxa dheer iyadoo Venezuela ay goobjoog u tahay xiriirka adag ee kala dhaxeeya Ruushka tan iyo cunaqabatayntii uu ku soo rogay Mareykanku xukuumadda Washington ayaa lagu waramayaa in ay ka baaraan degayso sidii cunaqabataynta ay uga qafiifin lahayd Venezuela mas'uuliyiin ka socda Washington ayaa sabtidii waxay gaadheen caasimadda ee Venezuela halkaas oo wada hadallo ay kula yeesheen xukuumadda Venezuela iyagoo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii dalkaasi shidaalka qaliga ku ah uu uga qabtiri lahaa baahida tamarta ee Mareykanka wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Mareykanka uu kala hadlayo Venezuela isbedel lagu sameeyo habka loo maamulo shidaalka dalkaasi si loo xoojiyo awoodda ee dhoofinta isla markaasna ay ku lug yeeshaan shirkado caalami ah wafdiga Washington ee tagay Venezuela waxaa ka mid ah la taliyaha aqalka cad u qaabilsan arrimaha Latin America iyo safiirka Mareykanka ee Venezuela waxay la kulmeen madaxweynaha Venezuela Maduro iyo ku-xigeenkiisa ilaa xogogaalka ayaa sheegaya in Venezuela ay shuruudo dhowra ay hor dhigtay wafdiga Washington ayna ka mid yihiin in meesha laga saaro xayiraadda dhoofinta ee shidaalka cunaqabataynta la saaray madaxweynaha Venezuela iyo mas'uuliyiinta kale ee dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay in dhagiisa uu dalbanayo qabashada doorasho madaxtinimo oo xor ah iyo in madaxweynaha Venezuela uu ka laabto taageerada uu muujiyay duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine Moscow iyo Venezuela ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxay samaysteen xiriir qoto dheer Venezuela ayaa sagaashamidiyadii waxay soo saari jirtay in ka badan 3.2 milyan oo barmiil maalintii waxaana si la mid ah Mareykanka oo cadaadis ku hayo xulfadiisa Ruushka ee cadaadis ku haysa xulfadeeda inaysan u hoggaansamin cadaadiska Mareykanka haddii Ruushku gaaska uu ka jaro galbeedka Yurub waxa aad sare ugu kici doonaa qiimaha gaaska Ruushka ayaa u dhigma 40% gaaska dabiiciga ee laga isticmaalo Yurub haddii Ruushka uu joojiyo gaaskiisa saamaynta ugu badan waxay ku yeelan doontaa wadamada Jarmalka iyo Talyaaniga Yurub ayaa sidoo kale il dheer ku fiirinaysa wadamada Qatar Algeria iyo Nigeria balse uma badna in hadda ay fuliyaan dalabaadkaasi gaas yarida ee caalamka ayaa sare u qaaday sicirka ee wadamada ay ku jiraan Mareykanka iyo Britain sicirka shidaalka ee Mareykanka ayaa gaadhay meeshii ugu sareysay tan iyo 2008 iyadoo la sheegay in boqolkiiba 11 uu sare u kacay toddobaadkii la soo dhaafay markii duulaanka military Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine